ودندنود مدحوينهيسي الحل بانوته مدحوينهيسي علاسكو ساريا رونتي وي هول بدنتاي هادن اسمي ديبن dadaalkeedii iyo xubinimadeedii iyo kursi difaacashadeedii intaba way sii waday mar walba hal adeegyada siyaasadeed oo ka go'ana waqtigaasi ayaan oran karnaa uu ka saacadeeyay inay guushan ilaahan Cumar ka gaadho waana wanaagsan ilaahan tiin badaa wadayaal kusoo dhawaada mar kale tii barnaamijka dunida haweenka oo todobaadkan aan idin ku soo gudbin doono qaybta dumarnimo dabar maaha oo inta badan aan idin ku soo gudbino haweenka Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwan ee nolosha horumarka ka gaaray kuwaasi oo aanu dhirigelin uga dhigno qaybaha kala duwan ee haweenku inay ku daydaan bal haweenkooda meel iska soo saaray horumarka gaaray haye barrooda barnaamijka aan kugu soo wareejinayay ino bilow maanta ma iyada ino haysa wardii aad badan mahadsan tahay todobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku iba furi doonaa gabar kale oo haweenka Soomaalida kamid ah runtii aanu oran karno guulay ka gaadhay meelo badan oo cidii doonaysa role model ay kaga dayan karto gabadhaas waxa la yiraahdaa Ilhaan Cumar waxay ka tirsantahay xildhibaan Ilhaan Cumar waxay ka tirsantahay Congresska Mareykanka marka gabadhaan taariikhda yaray ee wardaay waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadkii 1982kii in sanadkii 1990kii waxay ahaayeen dadkii ugu horeeyay qaxooti ah ee taga wadanka Kenya iyagoo halka 4 sano muddo 4 sano xiriyaha qaxootiga ku jiray sanadkii 1990kii waxay deganaansho ka heleen dalka Mareykanka gobolka Virginia ha magangeliyadoon ay ka heleen gobolka Virginia gaar ahaan markii dambe ay u soo wareegeen gobolkan Minnesota ay iska soo sharaxday markii dambe hadii aqoonteeda yar ka hadalna waxay bartay culuumta siyaasadda iyo daraasadka caalamiga ah markaas si guud waxbarashadeedii iyo hayaankeedii intaas ay inaga filan intaas halkaas ka bilowday markii dambe halkaas ay hayaanka dhex barasho Mareykan bay ka bilowday barparti iyo markay halkan ka tagtay markaa muhiim intaas ugu muhiimsan runtii waxbarashadeeda iyo taariikhdeeda hor dhaca bal wardii waxaad inooga warantaa waayaheeda siyaasadeed qodob iyo laba hadii aad inoogu dari karayso dabcan rooday Ilhaan Cumar mar ay wareysi bixinaysay waxay ku sheegtay in waayaheeda siyaasadeed ama geedi socodkeedii koowaad ee siyaasadda ay ka soo bilowday kulamo siyaasadeed oo ay awoogeedu raac jirtay kaas oo xisbiga jamhuuriga qaban jiray iyadoo awoogeed ka caawin jirtay dhanka afka oo turjumay jirtay dabcan ha inta wixii ka dambeeyay waxa ka mid noqotay qof firfircoon oo xisbiga kamid ah ilaa ay markii dambe 2015kii ku dhawaaqday inay u taagantay iyadoo ugu dambeyntiina ama 2016kii ku guuleysatay inay kamid noqoto xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Minnesota taasoo 2017kii horantiisii xilkaasi loo dhaariyay ilaan inta wixii ka dambeeyay heer gobol way ka soo dalacday oo siyaasadeedu markana waxa ay timid xirfad daraar dabcan oo 2018kii ayay ku guuleysatay inay kamid noqoto xildhibaanada Congresska Mareykanka ilaan sidoo kale waa gabadhii ugu horeysay ee muslim ah qaxoonti ah sidoo kalena Soomaali ah dabcan ajaaban ku birta Congresska Mareykanka intaa markaynu ka nimaadno bal maxaynu odhan karnaa caqabadaha ku yimi intii ay inantaas ama xilka haysay ama sharaxaysay ama guud ahaanba si guud ay u ahayd xubinimada xilka u haysay intay u soo laabanno dabcan rooday haddii aynu ku noqono bal xilbanahaan Cumar iyo caqabadihii ugu waaweynay ee kala kulantay guusheeda in badan seenu ka arkaynay social media waxaa badan oran karnaa caqabadii ugu waaweynay ee la kulantay waxa kamid ahaa madaxweynihii waqtigaasi talada Mareykanka ee dalka hayay Donald Trump dabcan oo in badan ee social media isku weerar jireen waa runsa oo dee waxyaabuhu diiday in ay kamid ahaayeen in cunsuriyadeen jiray ha inuu wadankeedii lahaa wada burbursan ayada ku soo jeeda say xilbanaanka kan uga noqota jiray dadka madaw uu diidayay markaa uu diidayay waxyaabaha soo dhana oo iskaashanaya buu runtii dee caqabad ayaa wada caqabad ugu fulay inay social media maalin kasta weerar ay ka ahayd waxaa soo hadana dhano yimi wadan dhano madaxweynihiisi xilbanaanka madaxweynihiisi culays ku saarayo runtii way hawl badan tahay hadana ismay diibin dadaalkeedii iyo kursi difaacashadeedii intaba way sii waday mar walba hal adeegyada siyaasadeed oo ka go'ana waqtigaasi ayaan oran karnaa uu ka saacadeeyay inay guushan Ilhaan Cumar ka gaadho waxaan ka baran karnaa runtii horta waxaan oran karnaa waa ku dayasho fiican tusaale fiican dad badan way u noqonaysaa wada dhinaca siyaasadda dhinaca siyaasadda taasi waxay qeexaysaa wardii qofka inaanay qiimeynin meeshuu ka yimid ee wadanku ka soo hayaa meel ku soo koray midna maaha qofku wuxuu doonayaa uu gaadhaya hadduu chance ka helo
ها او ماشي دو فرصدا كسامين لها او هلو قفكو رنتي بوكا فايدة سكرية كو محرس مدو باتاي كو محرس افريكان باتاي كو محرس صومالي باتاي حجاب كيدي محرين انت من نما يحرين سيدا ايه دو خلا دي مكا يوغا مرادا لسا ها رنتي او مركا سياسة دا دي سيفي عام ودنكا قبل كاسو مالا انت بسا طبعا ولي باتنا وحاونا كرنا واحد اللي بان قبل كيدي متي شي ما شاء الله مركا رنتي واحد بدن بارين عا سياسة دا أنت بدن هون كي يطودا دتك مدهو قابة يطودا سومالي ده واحد بدن يهو كلا يطودا سومالي ده واحد بدن بيك هاقيب قادة تار هونتي مركا كسومالي هنولي بدلين يرا رونتي وحين قران كرنا كبدا ميرا وحين قران كرنا رونتي وكديشة في عام طبعا واد وحن قران كرنا واتصالة في عام هوين كسومالي انتي كديتا أي كهلي كرتو لغيرين بدن واحد شراها وين بدن أو أمهان سياسة دلي أمهان على بورلي أو يعني هي aan ahayn kuwa soo muuqday sadaradeed barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inta badan bar haweenkaasi in ay daawadaan haweenkooda wali baatan aan day aan in waa dabcan kasto barnaamijka dunida haweenka yahay oo ayna Soomaali kaliya ku ekaanaynin oo ay balaarin doono insha Allah hadana bal waxaan seeni ku bilaawday intii Soomaalida ahayd ugu horeysiya marka haweenka Soomaaliyeed ay diiso gudbeen waxaan leenahay idinka laftirkiina way ka caawinaysaa inaad ku dayataan oo tahdo anigu heblaayaad role model ah kuwa siyaasado kale siyaasadii yaani heerka gabadhaas ka gaadho kale ay ku daydaan ee baradin ku soo socona barnaamijkeena rooday waxaan oran karnaa haweenkeen waliba kuwa dhanka siyaasadda gabadhaas way ka baran karaan inta kale muhiimka ay wax weeyaan warday siyaasad marka laga hadlayo way caqabado badan imka waxa jira ururada siyaasada la furay Soomaaliland inan ba soo baxay urur inani wada taa soo baxday Roode Cabdi Muuse in halkan ka hanbaliyeenayno in rajayn inay guulo badan runti ka gaadho oo haweenka taageeraan iyaduna haweenka chaanis ay ka helaan hadii ay fursadaas fiican u hesho marka runti haday ku dayato inan taas oo kale runti horumar bay ka sii gaareysa oo ay ka go'naato oo doonisteeda ay ku adkaysato runti haweenku ma taageeraan runtii meel fiican ha weeyo taageero badan siyaan baan leena gabadhaasi si xisbigeedu oo is ururkeedu xisbinimo soo gaaro ma sha Allah chaanis fiican weeyaan ay hablow inaan meteshana ku helaan runtii xisbi meteshana ku helaan oo uga chaanis fiican de xisbiyadii kale aan imitelaad runtii ku haysanayn marka wax badan bay ka caawinaysaa runtii tusaale fiican bay noqonaysaa inaga laftirkeena taasi edda wada yarintaasi waxaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeena dumarnimo dabar maaha oo todobaadkan aan ku soo qaadanay taariikhda xilliban Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed ah oo saameyn la arki karo ka gaadhay dhinaca siyaasadda gaar ahaan wadanka Mareykanka barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmayno waa aniga Warda Amin oo idin leh dumarnimo dabar maaha واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها